waxaan daawadayaal barnaamijkeenna maanta aan ku qaada dhigi doonaa dhowr qodob oo kala ah galbeedka city dagaal xoogan oo ka socda taasi oo u dhaxeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada layu booliska iyo weliba canfarta oo soo duushay oo doonaysa in gebi ahaanba ay qabsato gobolka city waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aada ku maqli doontaan mid ka mida dadka deegaanka oo aan khadka telefoonka kula xidhirnay ayaa noo xaqiijiyey in dadka deegaanka oo gadoodsan ay jareen ambaba ay fuujiyeen waddadii isku xudhaysay dalka jabuuti iyo magaalada adisababa ee dalkaasi ethoobiya waxaad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey sidoo kale saraakiil iyo ciidamo laga qabtay kooxda canfarta ayaan daawadayaal sidoo kale idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna waxaan daawadayaal sidoo kale aan ku qaadaadhigi doonaa garaadada iyo guddiga soddon iyo saddexdee xogagga s c ayaa beeniya inay heshiis la galeen dhowaan odayaal dhaqameed ka yimid magaalada muqdisho uu soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya goojo cadde ayaa la tilmaamayaa inay ciidamadii joogay ee somalilan ay isku ballaadhiyeen agag hor leh waxaana laga cabsii qabaa ambaba baqdin weyn ay ka jirtaa inuu dagaal xoogan ka qaraxo duleedka magaalada laascaanood muadin iyo wadaadkii imaamka masaajid haystay oo isku dilay duleedka magaalada muqdisho kadib markii loo kala sheexiyey ayaa la tilmaamahayaa inay qudha iska jareen waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna sabab la yaableh oo ay dadkaasi sulaayeen sidoo kale waxaad ku maqli doontaan jubbaland qeyba ka mida ayay ku dagaalameen ambaba ay soo weerareen kooxda al-shabaab weerarkaasi iyo qaabka uu dhacayna waan ku qada dhigi doonaa hadduu rabi idmo iyo weliba dowladda federaalk ee soomaaliya oo sheegtay inaysan lacag u haynin ciidamo ilaalo u aha kooxaha al-shabaab ee lagu dhaqan celinayay magaalada muqdisho barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayaa saaxiibkay gooni ow inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska afrika gooniyow soo dhawow waa dhowaay horta forgod waa mahadsan tahay haddaan ku har marno arrinta la yirahdo godjacade iyo xaaladeedu waa xalad halisa ah وحنا اللي هي عيد ماذا إس إس سي وكل سقيا نقول جعد إنا جلنا كان سمالنا إنه حيث سميا ما جديد بدل لقسو حروجت جرو وكحرين هاي وجدت كي ما نجري كان يحل حاله ده هرجيسة إن لوجود وادي أو البورك إيه رواينا قبضنا لوجود وادي إس بلارين أي جونا مد جو جعد أي كبحن وحيث كوب بلارين إن أي دجال ووين فرين نمان كان إس إس سي اللي رهدنا وحاققوا عن إنا جو جعد دلقت هنمر oo aaga maraaga iyo dhoxun dhankaaso dhanba ay qabsadaan marka arintani waa arin culees leh labada dhina isku birtumanayaan xaaladuna waadagaal ay muhurta noqonysa somalila waay qabatay aarlabaatan saac soo socdo ina weerari doonto sc wlibana dagaal lala yaabo a ku qaban doonto magaalada lasaanood gaantsoogelioontraarintaaswaa arin halisa waxaa kaloo dhibaatada kajirtatdiaiaasi daar aada iyo aad baad u mahadsan tahay waan qaadaadhigi doonaa wararka ugu dambeeye ku saabsan garaadada oo beeniyey in ay heshiis la galeen odayaal kusugnaa magaalada ambaba laga soo diray magaalada muqdisho dhowr maalmood kusugnaa magaalada laascaanood kuwaai oo la sheegay ina odyaashu soo dhaweeyeen gooniyo qodobka waan dib baan ka qaadaadhigi doonaa laakiin bal marka hore aan kugu horreeyo wararka naga soo gaadha dalkaasi ethoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in shalay iyo maantaba uu ka socdo deegaanka dabamara oo galbeedka city ah ayaa waxauu kasocda goniyo dagaal xoogan oo udhexeey canfarta iyo weliba qowmiyada aan ihaa soomaalida ama dadka degan gobolka city halkaasi waxaa ku dagaalamaya goniyo maleeshiyaad ay caawinayaan ciidamada liu booliska iyo weliba canfarta waxaa la tilmaamaya dagaalkan oo laba ah ka socday mar aan goordhaweyd oo aan la xidiia mid kami dadka deegan wu i sheegay dagaalka laba qeybood buu ka socday edalla helay meel u dhow iyo weliba aga dabamaro ayuu ka soda wa la gobolka city marka dagaalkaas waaa lagaga qabsada baabur abaa ayaa lagaga qabsaday sidoo kale waaa laih canfartu waxay samaysteen ba godad waaweyn yka oth mar cdmda lls iy malesha si godadkaasi loogu soo afjaro ay inta dhaaeenb wagaleudadgal goonyo kadibna waxaa lagu soo qaaday dagaal wixii u imanayay ee gurmad ahaana waa laga jaray halka ayaa waxaa ku dhacay baa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo canfarta jab xoogan ayaa halkaa kasoo gaadhay waana midda keentay in la qabto maxaabiis fara badan sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo dhowr sargaal oo hogaaminayey ciidamada canfarta okay frogod waxaan kaa rabaa arintan maxaa soo celceliyay nimankan canfarta layihahdo maxaa soomaalida daba dhigay maxay dagaalka ugu soo na noqonayaan lygoniy waxaa jirta sideedaba ciisaha iyo maxaanku dhahaa dadknimaa goblka city sideeaadega inta badanba iskaleh waxa weyaan iyo nimanka la yidhaahdo canfartu sideedaba waa niman darisa waxaa jiri jirta waayidii hore in labada quumiyadood waa ciisaha iyo ma iyo canarte waxaa jiri jiray in xoolaha la kala dhaco xoolaha lakala qaato oo qoladan tusaalahaan

gobolka city-na sideedaba waa stratigi oo hadda ka hor mid ka mida saraakiisha ugu sareysaya dowladda ayaa wuxuu yihi dadka faraha badanee malaayiinta waxaa loola jeeda etoobiyaanka kale waa oromada iyo amxaarade ee malaayiinta ee aan haysanin baali dhul ay beertaan uma dulqaadanayno in dad yar oo xoolo iyo beerihi isku haysta dhul aada u ballaarhanna haysta in ay magaranaysaa lagu ilaaliyo oo layidhaahdo dhulkan annagaa iskale qooqaartaan mm -hmm. kama aqbalayno sidaa daraadeed waa in dadka buuraleyda saaran lasoo dhaadhiciyo oo dhulkan maxaanku dhahay beeraha ku fiican ee maxaanku dhahay agankaa in waxaweyaan ay beertaan marka hadalkaasaa horeeyey marka dowladdu waxay doonaysaa istraatiijiyad ah mm -hmm. in oromada iyo qabailka kale ee maau ku da qomiadaha ka kale etoobiya mm -hmm. in lasoo dhaadhiciyo kadibna loosoo dhaadhiciyo

iyo maa mm. aa aasimada magaaada adisababa hadaba waaa jirta daki dena mark ay maalia dhaweto ahi lagu laay oo abad lagu uray aya waa sm waa ay gadoodee wadd mr wadada waa laba wad mid waa kushaysa oronto هو حويا ووو ترين عسرة أو كرنتو كشقيا من دونه ومتى قديم هاي الوحي يوحي دبره ال اللود اللو اللي جيتري ودرع نوع يهروي مر كلا ما دي تي كرنتو ده هاي ويجرين جرين أو سيد الثورة ده هذا كم وقتها ده وضيع شو أركه هيا هسي وحويا وقيبتي ee aan idhaahda maxaanuqaybtii korontadii ku shaqaynayey oo dhulkala dhigay iyo qeybtii kale aa alwaayada iyo berihaas ku jira iyaduna tareenkii qadiimiga isku xidhayay labaduba way jareen marka halkaas waxaa ka taagan arin culaysa oo ballaarhan ayaa ka taagan arintaasina waxay u muuqataa goniyow in magaranaysa dowladdu ay doonayso in ay magaranaysa ugu dambeyn xal waala laga gaaro

waxayna wada hadal la yeesheen nimanka la yidhaahdo gudigii laga soo diray magaalada muqdisho laakiin waxay sheegeen in wax wada hadalo toose aysan yeelanin waxay sameeyeen keliya way soo dhaweeyeen kadibna waxay u gudbiyeen deegaanka lagu magacaabo laasacaanood si ay xaaladda usoo ndhindhayaan laakiin waxay sheegeen inaysan wax heshiis ah oo labad dhinac dhexmare uusan jirin laakiin wada hadal toosa una dhexmara lakiin u dhexmara keliya nsoo dhoweyn kadibna usii gudbiyeen laasacaanood laasacanad markay tageenna xaaladda ay soo indhindhayeen haddana garow ay ku wada sugan yihiin wax kulana iyo wax heshiisana weli aysan yeelanin marka waxay sheegeen in somalilan aysan rabin wada hadal iyo dhexdhexaadin oo ay ka go-an tahay keliya dagaal marka waxay sheegeen wadaadada inaysar garaadada in ays arki doonaan nimankai la soo diray ee duqeytyada laga soo diray muqdisho laakiin aysan ahayn in arrin heshiis dhacay uosan jirin forgado wad mahadsan tahay haddii aan barnaamijkeenna daawadayaal kusii ruqaansanno

n arin mucjisa a oo ugub ah ayaa ka dhacday deegaanka garas baalley kadib markii imaamkii saakay salaada dujiyey nlagu dilay meesha lagu magacaabay garas baaley waxaana dilay muadinkii oo asagoo ah ninka salaadda aqimay marka arin la yaabo mucjisala halkaas ka dhacday salaaddii markii la dujiyey oo ninkana muadinkana u adimay uo aqimay ninkan oo imaamka salaadda uh -huh. adada. uu uh -huh. ka bixiyey kadib ayay dhacdadan dhacday marka n waa dadka masaajidka way ka baxeen marka salaada la dukaday dadka waa ka yaaceen ninkan imaamka wuxuu so kalou yahay waa dugso qur-aan marka waxaa la joogay wiil yaroo kabiir u ah wiilkaasoo kabiirku ah ay wa waxay dhex maraya la yidrininka maamamuadina a muran dhexmaray marka muran marku dhexmaray wuxuuna muran ka bilawday sawir laqaaday ma wiilka qaaday oo niaka qaaday ma gara sawir laqad muranka bilawday marka muran ka bilawday ninkan wiilk marka u baxsany mar horena kolba dood iuu jirto waalaga yaa laakiin marki wiilkii bankada ninka ula soo baxay uu la aaday imaamki iskuigo w wilka ma dileys imaamkba shanku dhifta bankad wiilki ha wiilkiina bangadaha a dhaawac ayay gaarsiiyeen imaamka laag shan bangada ku dhacdo isaga markii meesha u ku dhintaa

meesha la yidhado kolba nin baawar u taagnaay ma aheene waa nin lugihiisa ku baxsadoo duurka galay waay ugu dambeyna inuu issoo dhiibo ama maxkamad la soo saari doono ayaa lagu yaabaa marka waa waxyaaba niyo mucjisa ah oo la yaab ah oo n arinta dadka wadaadada iyo diinta ku shaqada leh n arin ka dhex dhici jirtay ma ahan oo looga bartay fargudo waad mahadsan tahay haddii aan kusii suqno gooniyow waxaa jira in ور وكذا عجوب بلان ور كاسيم هو أكو هذا الشباب اياه ور جيسته يقرح يو اللي آدي آدي إنه كان ده جرا يقرح يدو مرة ما تنا ميان. جناء عبد الله تكر ور فوق هذا وحين الشغل إنه جودها وقلين فر بدن أك هو كله إن بقول قفاض بقول أسكر أنا إني ماش كودلين. ما أنت ور كلا أيك ماش لقو مجابه. إن إن قرحيه أي نكوب لابين uh -huh. كد من الدجال كتوس كتوس أه. uh -huh. أو فول فول أه uh -huh. أيه ده حمرى إذا ما ده كتوس سكرنا وسجوجر دولة سوماليا إذا ممكن يراه ده إن يعني إذا ما ده دراويس uh -huh. دجال كي مدة رأي سعودي وضم بين إن والو كلا بحاي شباب كنا ماشى قابنا ولا جد اللي قابنا وبحثتي لكن إن جوبلان كم يسنا أرنته إن إيش الدجال كاسي لكن شباب كأي وحشة كتير إن إحدى بارسنجون جودها أقولن إن باور فربنا يكون saraakiil iyabaasaraakiil iyo re kale oo dowlada ku jirana ay halkaas ku dileen marka arintan ku dhifo dhaqaaqa ama dagaalkan qaraxyada ku bilaabanayo berihii lasoo dhaafay way socdeen wat rungood a ka dhaceen oojaladaqsii ega kale k dheceen oo janaaycabdalka dhaceen hadana barsangun aaheenmarkawaa arintan waa arin mucjiso ah waana wax mar walba ay sameeyaan shabaabka ummada soomaaliyed ina ku kala gaargaabiyaan ay rabaan iyo ciidamadoodaba dowladan waxay isku dayeysaa in dagaal toos ay ku qaado shabaabka maadaama saraakiil maraykanka ka maraykan ah ooy soo gaaray maxaas ay hadda ku sugan yihiin ayaga dagaalka kadibna laga yaabo in hiiraan iyo dhulkaasi galgudud oo dagaal culus lagu qaado shabaabka muddo dhowna lasoo afjaro fargudo aad iyo aad baad u mahadsan tahay egooniyow eqeybtii dambe ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal soo gaadhna maxaa ugu dambeeyey dowladda oo sheegtay in ciidamadii ilaalada u ahaa edhalinyaradii kasoo baxsatay kooxaha al-shabaab iyo kuwii dowladda si soo dhiibay ee lagu dhaqan celinayo magaalada muqdisho ayaa laleeyahay waxaa looa loo waayay mushaaraad n horta ciidamadaasi ee dowladda mushaarkama siin jirin waxaa siin jirtay hay-adda i m f la yirahda oo macnaha e qaramadimda hoos tagta marka hay-adani contractiga <gans> ayaa ka dhammaaday waktigii xadidnaa kolba sanad iyo wixa ahayn ma garanaayee <noise> wakti xadidan ayay micnaha ay ahayd ina mushaarka iyo tasiilaadka ay bixiso hay-adda wakhtiga wox ka dhamaaday marka n wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in arintaasi la xaliyey bishan hadda lagu bilaabanaysana oo kooda maalmo ay ka dhaman yihiin in koodeeda ay dib usoo laaban doonaan hay-adda m f shaqadiina dib a usii wadi doonto laakiin askari ka mid a askarta oo siddeetan yo afar askar inay gaarayn sheegay waardiyeyen xeradaasi meesha ku taalo magaalada muqdisho laguna haya laba boqol y kontan shabaab ah inaysa wax mushaar haysna haysanin wixii nooli aha o y cuni lahaayeen ayaga iyo shabaabka meesha ku xareysanba marka waxay dheheen anaga waxaan ubaahannahay in mushaarna la siiyo

لابد من مالنا سوسة عطى وحلية دجال أي قرك أسرني هن ويحك كسر وركنا دب يا فرقة دو كفا فهين دون هدول هرات. أد يا أد يدا وضيالو ما هتسين يا هيك هسي وحوها جوني وأنت بدن كفا لودا الرما هجيز كأفريقيا <applause> برنامج كني فقد عدنا أنت هيا كسر جبجبيني نت هدي بدن بوكل مدونا بتكمل دب عن كتير ناس دايو نبتقلي.